صوما صوما بشهر رمضان صوما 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 dalkeena Soomaaliland ayay muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay xanuun aan dalka gudhiisa waxba laga qaban karin sida ay sheegeen dhakhaatiirta dalku waxaa dalka dibadeedsa wax laga qaban karo balse waxay keentay dadka Soomaaliland oo u badan dad danyar ah oo aan taali karin inay geeyaan caruurtooda xanuunsanaya dalka dibadeedsa ama ay ku soo dhaweystaan daba ayaan la Xasan Cismaan iyo ayaan Cabdi Cabdullaahi waxay ku nool yihiin gobolka Geble iyo tuulada Kalabayd bil Ramadaan waa maalmo khayr badan waa maalmo la isku gargaaro walaal soo caaw walaalkaaga muslimka ee aan haysan caafimaadka soo Alla subhanahu wa ta'ala kugu gargaaro walaal soo caaw walaalka soo Alla dambi dhaaf kugu sameeyo walaal soo caaw walaalkaaga la ilan xanuunka soo Alla subhanahu wa ta'ala kugu naxariisto walaal soo caaw walaalka soo Alla caafimaad iyo xumir darar kugu sameeyo walaal soo caaw walaalka oo aabi wuxuu dhintay sagoo ah jira 10 sano 10 buu mootay xoolo yareen lahayn iyo waan ku caydinay meelaha dibada waayay intii hore aabi noolaa waxaan ka miyi iyo magaalo inta soo ka xooli waan ku marinay ninka caloosha lagu helay marka xoolo yaraan oo sidaas ay noo dhaafay marka imikana intu aabi dhintay de meel aan la maro iyo meel aan geeyo waan garan waayay maanta de adduuna ma jiro maanta de waxaan doonayaa maanta inaad caawisaan ood ninka sidaas aad wax i caawisaan ood maanta aad wax i tartaan iyaan doonayaa hooyo walaana ma jiraan waxa weeye ninkaasu la da'yahay iyuu ka dambeeyay ninka halkaa jooga markaana waan ku jajabay sidii amna waxba u liqaynayn baanan u liqayn labada hawlal mariid bay xanuun wareer sidaas u dhigay la wareeks habeen iyo dharashaasan u yahay iyo waan gaari waayay adduun ku gaari cakan ku gaari waan itaal iyo awood baan waayay ilaahay baa awood lahu awood iyo itaal baan waan meel kula maro warahmatullahi wabarakaatu ummadda muslimiinta waan salaamayaa meel kastoo joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal waxaan ay hooye cabdilaan oo ina yaro xanuunsanaysa haysta dad badana xanuunsanaya haysta odaygii ka xanuunsanaya ina taayirna ka xanuunsanayso ummadda muslimiinta waxaan ku codsanayaa meel kastoo joogaan walaal bisha barakaysan ina ilaahay dartii ku soo taakuleeya amaan ku codsanayaa sida rabadaanteediina ummadda muslimiinta isaas ay soo caawiso labadan sano jeen ka daandhistay alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay ka jisaa siiya walaalayaal waxaan leeyahay ummadda muslimiinta bisha barakaysankii wax la baxaya ilaahay dartii hayso xasuustaan leh ummadda muslimiinta asaasan ka codsanaya meel kastay joogaan ninka hore ay caawisana jisaa kallahu khayr allaha barakeey waa khaalid maxamed daahir tv ga badcas gobolka geebiley